tahay haatanna Soomaaliya musharrax hore ee madaxweyne maamul goboleed Puntland isla markaasina ah aqoonyahan Soomaaliyeed Dr. Cabdiweli ayaa arrimaha Soomaaliya isla markaasina siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed baaq u diray maadaama uu yahay aqoonyahan ku xil dheer siyaasadda iyo waliba arrimaha Geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya. Runtii waxaad moodaa xaaladda Muqdisho Soomaaliya guud ahaan haddii la fiirsho waxaa muuqata marxalado inay gashay Maraykan marxaladaasoo loo aanaynayo waxyaabihii dhacayo iska daba dhacayay oo ku saabsanaa doorashada baad waxaad moodaa mugdi inay gelisay badanaana waxaa intijaahu ama aragtidu saarnayd Muqdisho oo ahayd magaalo madaxdii oo meeshii wax ka dhacayeen ah waxaana loo aanaynayay deeshaarkii faraha badnaa ummadda Soomaaliyeed xilligan doorashada ku aadanaa sidan la soconaba doorashada Soomaaliya marka ay timaado wax badan baa isbedeli jiray balse waxaad moodaa laga bilaabo Cabdiqaasim lagu xijiyo Cabdullaahi Yuusuf Shariif iyo Xasan Sheikh nobody qofna ma ahan malaa'ig taariikhdooda markaa dib u fiirisid balse waxaad moodaa in laysugu wareejin jiray si muxuu ahaayto wareegta ah xukunka oo nabadaysan waanu la soconnaa xataa xilligii ugu dambeeyey Xasan Sheikh animosity fara badan ma jirin walaa ay jireen dad fara badan oo aad la socoto xilliyadii ka horeeyay xilligii Xasan Sheikh lagu tilmaamay jiray warlord oo rabay inay qayb ka noqdaan marka iyagu MP-yadii waxyaabahaas markaas runtii hii ka caaskeenay balse haddii aan u soo noqdo arintan maanta Soomaaliya waxaad moodaa in xilligii doorashada shirarkii dhuusa mareeb waxyaabahaas faraha badan oo isbiirsaday iyo maamul goboleedyada mowqifyadii ay ka taagnaayeen doorashadan iyo musharaxiin isu geeyo waxaad moodaa intaas inay keentay marxalad ka duwantii hore sababna waxaan filayaa inuu yahay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo la filayay ama compromise fara badan inay wada gaaraan qolooyinkaas iyaga ama xilligii waqtigiisu dhamaaday magaranaysa ka hor inuu u tabaabushayso xilwareejin yaani qaabkii ay u dhici lahayd ama inuu u diyaar garoobo ama uu geliyo waddankii doorashadii looga baahnaa marka waxaan filayaa taas weeye xamarna waxaad moodaa hadda waa kacsan tahay in fact dakhalad khalad luguma saxo baqdin waa iska jiddo oo qolooyinka musharaxiinta oo baqdin gelin naftooda ama difaaca ka ahaato ama midera ka ahaato laakiin waxyaabaha dhacaya oo maanta xamar aan moodaa cabsi fara badan laga qabaa waxay tahay daciiramo soo galay magaalada madaxdi tarajeeya ka qotay runtii waa wax laga naxo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waxay u aragtaa arintaas arin aad iyo aad iyo aad looga damqado waayo waxaa la filayay maanta Soomaaliya waxaa la islahaa ciidamada dhismay horey bay u kacday kuwan joogo ajnabiga kuwii bedeli lahaa oo dadkooda iyo dalkooda difaaci lahaa waxaa runtii naxdin ah inay maanta noqdaan kuwa taagan furuntiga oo hadda hadii la yiraahdo dadkan la yiraahdo Maryo Calaasta haday xataa qolo taageerayaan oo musharaxiin ama haa ama qolo kale taageerayaan dhib ma ahaateen laakiin nin waddankii u dhaartay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan higsanaysay in uu maanta tarajee